بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. maanta waxaan ka hadli doonaa barnaamijkanagii la magacbaay ha beerashada fiican oo hadda bilow noo ah. barnaamijkan ha beerashada wanaagsan waxaan ku ogaan doonaa habka wax loo beerto iyo macnaha noocyada habka wax loo beerto oo ah qaab iska traditionala oo qaabkaas traditionalka ayaa sii qaybsamo oo u traditionalka cilmiyaysan iyo traditionalka oo dee qofku wuxuun dhulka isaga tuuro ayaan waxaasoo dhan ka hadli doonaa iyo qaabkeeda. Marka hadda meeshan waxaad ka arkaysaa waxaa ku beeran barbarooni oo ku beeran barbaroonigu waa teelteel, waxaa waaye dhul badan barbaroonigii ka maqan yahay. Sida hadda inta meeshan dhan hadda waxay ka mid tahay jibaalka, haddana wax ku beeran ma lahan. Waa la waraabiyaa, nafaqa la siiyaa, waqti baa ku baxa oo waa la falaa, haddana waxba kuma beerno. Marka waxay ahayd sida saxda ah in jibaalkan dhan si siman u beeran yahay oo aysan meel bannaan lahayn. Shii wixii wax kastoo la geliyaa meel kasta ay productive u noqoto oo meel wax soo saar leh u noqoto. Marka oo ay noqoto meel wax walba ay ka soo baxayaan oo meel kasta oo ka mid jibaalkaas ay wax ka soo baxayaan. Marka waxyaabaha traditionalka ay ku waqti badan ama qiimo badan ama dhulka qiimihiisa u lumiyaan waa waxbaas oo haddana hadhowdii beeraleyda ay u dhahaan waxa waa sheeg beertan wax soo saarkeedii ugu yaraaday waxbay saas. Because hadda meeshaan waxaa geli karta ugu yaraan waxaa geli kartay 100 geed, haddana wax ka yar 50 geed ku taalo. Saad hadda meeshaan ka arkayso wax ka yar halkan jira wax ku taalo wax ka yar 50 geed. Marka haddii meel oo 100 geed loogu talagalay 50 geed kugu abuuran tahay, dakhligii 100 geed kaa geli lahayna uu kaa galo, haddana aad ka gurato 50 geed wixii soo saari lahayn, because 50 geed kugu beeran. Marka waxa waaye waa loss waaye, waa 100 kiiba 50 aad loss sameynaysaa oo adiga aad isku haysaa dhibaato. Marka waxaan ku talinaynaa haddaanu nahay Pera TV oo aan nahay dadka beerahana ka shaqeeyo gacanta kula jira, haddana inay dadkii tababaraan oy wacyi geliyaan oy dee horo loo socdo u taagan. Waxaanu ku talinaynaa in marka wax la beerayo laga taxadiro qaabka wax loo beerayo oo la sameeyo inaysa gaab imaanin oosa. Haddana mideeda kale waxyaabaha aan arkay oo hadda intaa beeraha dhex joogay aan arkay waxaa ka mid ah malahan waxa la yidhaha sequence isku xigxig. Waxaa waa hadda dalagan dalagii bedeli lahay ma abuurno. Waa go'a waxaa la leeyahay barbarooni beerta wuu ka dhamaada lagu leeyahay. Barbarooni inuu beertan ka dhamaado maahayn maadaama ay barbarooni soo saarto. Waxa waaye markii qaybtan hadda la beero 2 bil kabacdi waxaa la rabaa qaybta ku xigta in la beero, kabacdi ay isbedelaan mar kasta meeshaan in barbarooni laga gurtay ahayd. Sidoo kale bahalkan la yidhaha baadaljaanka lagu abuuraa mar kasta in baadaljaan laga gurto. Sidoo kale waxaa lagu abuuraa bahalka la yiraahdo yaanyada markasta. Hadda yaanyo way go'an tahay, beertan yaanyo malah, waa beerta intaas leeg oo weynankaas leh oo intaasoo baaxada ku fadhiso. Waxa waaye haddana malahan yaanyo hadda kuma taalo, waa qalad jira. Yaanyaa lagu abuuri jiray waa inay mar kasta ay sequence-ka leedahay oo isku xigxigtaa oo qaybo raacraac usoo baxdaa. Marka waxyaabaha aan beeraleyda kula talinayna waxa weeye marka xilliyada qaar waa sababta, xilliyada qaar dalagyada qaar caadi u weyneeba asoo suuqa wuxuu ku noqonaa qaali. Marka waxaa la rabaa inaad mar kasta aada suuqa ka bixinaa rabaa oo mar kasta suuqaaga uu kuu socdo si noloshaad u socoto. Hadhowdii xilliyada qaar waxaad arkaysaa dalag qaali noqday oo hal qof uu ka faa'iidaystay, waxay ahayd inaas dad badan ka faa'iidaystaan ahayd oo macnaha ay sequence jirto, crop sequence ay jirto. Marka intaasaan ku soo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.